rag badan oo Soomaaliyeed ayaa wax badan ka baran doono qisadan. Gabdho badan Soomaaliyeed ayaa wax badan ka baran doono qisadan. Ragga waxa la yahay xaqiiqdii ninkii gabar wanaagsan hela, gabar karti leh aqli badan hela, ficiisa uu ka sareynaya, ficiisa uu ka hormaraya. Xaqiiq waxa ah nin walba oo heer gaara inay ka dambeyso gabar. Ha u ahaato hooyadii, ha u ahaato walaashiis, ha u ahaato xaaskiisa. Weli nin walba oo xaas wanaagsan leh wuxuu ka wanaagsan yahay nin walba oo dhaqaale haysto oo aan xaas wanaagsan haysanin. Xaqiiqdii xaas wanaagsan ninkii haysta nolosha ma ciisho, farxaddana kama dheero. Wax walba uu haysaninne wuu heli doonaa, darajo walbana wuu gaari doonaa. Ilaalso xaas wanaagsan hadaa haysato. Haddii aad xiriir la leedahay gabar wanaagsan, ilaalso. Xaqiiq waxa ah nin nasiib leh ayaa gabar wanaagsan hela. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada wanaagsan yihiin, laakiin qaar waxaa jira dayman ah. Xaqiiqdii qaar waxaa jira dayman ah oo haddii aad hesho noloshaada isbedelayso. Dad badan oo dunidan waxaa jooga noloshooda mugdi ku jiray markii ay heleen jacayl wanaagsan, noloshooda iftiin iyo farxad isku bedeshay. Waxaa la yahay qoyskan quruxda badan ee dhibaatada iyo rafaadka isla soo mareen, oo gabadhan ay caawisay maanta heerkan uu joogo, wanaagga xaaskiisa uu u qabanayana dadka inuu sirxan yahay iyo inuu doqon yahay ku tilmaamayaan. Laakiin shalay xaqiiqdii noloshiisa meeshay ii ahayd ayay soo gacan qabatay. Ma arkayaan keliya maanta wanaagga uu qabanayo, runtii nin kan ugu wanaagsan, ugu aqliga badan, ugu maskaxda badan waa kan xaaskiisa u naxariista, waa kan xaaskiisa daryeela, hoosha guriga ka caawiya u qabta, intuu dhalo iska fiirsan lahaa garab istaaga xaaskiisa, ilmaha la koriya, dharka ka bedela, iyada xataa musqusha geeyay u qabiya. Adiga hadda i daawanayo, weliga xaaskaa ma u qabiisay musqusha inaa la gashay? Ma u qabiisay weligaa kushiinka iyadoo joogta inaa gashay? Ma u karisay? Xaqiiqdii waxaan leeyahay xaasaskiina garab istaaga. Ma ahan keliya inaa dhaqaale siisaan, ma ahan waxay rabta inaa u keentaan, waa inaa farxad siisaa, waa inaad caawisaa, waa inaa hoosha guriga ka caawisaa, waa inaa waxaa filaynin aa siisaa. Wallaahi billaahi ninkii haystaa xaas wanaagsan, ninkii haystaa jacayl wanaagsan, wallaahi nolosha horumar ayuu ka gaarayaa. Wallaahi anigaa qiraayo, anaa idin dhahayo, wallaahi xaqiiqdii ninkii haystaa jacayl wanaagsan, ninkii haystaa gabar wanaagsan, xaqiiqdii darajo ayuu gaaraa, heer ayuu dunidan ka gaaraa. Ilaalso xaaskaaga, ilaalso jacaylkaaga. Gabar walbo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay sabar iyo dulqaad ka badiya. Ragga kuwa wanaagsanna way ku jiraan, kuwa xunna way ku jiraan. Mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay noo sabra, noo dulqaata. Kuwa sabar badan oo naxariis badan ayaa tihiin ee noo dulqaata. Qoys walbo Soomaaliyeed oo dhibaato ku jira Allah ka saaro, qof walbo oo murugaysanna murugta Allah ka dulqaado. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, una share garayso asxaabtaada, laygaaga waan oo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow heerkan inaan soo gaarno sababteeda lahaa. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Insha Allah waxaan rajaynayaa goor dhow inaan gaari doono, asxaabtiina gaarsiiya, laygiina waan oo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka. Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi No. 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh, una sheer gareeya asxaabtaada, ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka. Waa anigu ahaa Subra Carab.